dadka xoolo dhaqatada ee ku sugan kamaanka magaalada Aynabe ee saameynta xoogan ku yeelatay abaarta ka dhacday gobolada bariga Soomaaliland ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen dhaxan xoogan oo saameyn ku yeelatay noloshooda waxayna baaq u direen xukuumadda Soomaaliland hay'adaha khayriga waxayna ka codsadeen inay gurba degdeg ah la soo gaaraan haye hooy la'aan haddii ay xugmayay bustalaan dhaxanta fulxumadeeda baahida de wax walba xoolo la'aanta meeshana keentay wali wayna haysaa wax walba way naga haysaa ee wax walba waan uga baahanahay dawladda iyo hay'adaha iyo umada Ilaahay noo diray iyo noo saxray gabayo dhaxan oo saa ugu loo kogayo yaan haysaa oo aanu maxay turay maalkiina uu naga baxay oo aanu nimi kaamam isku nimi ku soo ururnay hooyo aanan haysanin iyo waxaan hoono iyo waxaan hey tolay galo aanan haysanin oo dhibaato ay taas noogu sugan tahay waxaanu ku codsanayna walaalayaasheeda nala dhashay ee maxay heeytoyna kaalmeyn kara inay maxay heeytoy waxay nagu tari karaan ama hooy ha ahaato ama maxay heeytoy waxaan hoonaha ahaato inay maxay heeytoy ay den ugu kaalmeeyaan dhibaatadaas dhaxantuna si xun bay u haysaa oo dawaad aragta marya u dhisan dadka marya u dhisan dadka marya u dhisan yihiin aad iyo aad bay u jilicsan yihiin kaalmey u baahan yihiin waxqabad bay u baahan yihiin in wax la taraabay u baahan yihiin dadkaas oo dal iyo dabadaba arxiin maxay dhahdaa anagu haddeerto meeshan waxaan ku jiray sanad iyo saddex bilood muddo ah baan haddeer ku jiray intaana maxay dhahdaa xoolahayagiina waan ka soo ceyroonaa maxay dhahdaa dawad naartan gagada cadi aanu fadhino marxigtada dambe maxay dhahdaa waan ku mulay gacan qabasho maanaan hirin dhaxantana maxay dhahdaa dhaxantana waad aragtaan waxaan haysa waad aragtaan iyo ridadana saaran iyo dhaxantii qarqaryada waad aragtaan de maxaan dhahdaayay hooyadayadana wada aragtan de halkaanu ku jiro waxaan hoonana ma haysano de maxaan dhahdaay in nalaga gacan qabto nalaga soo gaadhaa baan doonayna qadqadii wax leedhata ilaahay oo isugu kaaya keenay dadka iga maqduuqa aragtaan halkaa ilaahay isugu kaaya keenay intii ere hooyga halkaa la geliyay mooyaane habeen walba dhaxanta waxaan ku dhi qaarkaya dab uu shitaa dab oo ilaahay googi aanan been sheegay dhaxan ta aawadeed waxaanu shidanaa dab dabadeedna sidan u fadhino dadka qaarkay qaar baa waagu u beriya siduu u fadhiyo siduu u fadhiyo waagaa noo beriya dadka iga qaarkii dee markaa walaalayaal waxaan u doonaynaa dadka ilaahay ina hataa kuleeyaanana inaan noo gurmataano nala taakuleeyo dadkaana daawanaya laakiin dadkii qaxoontiga ah ee barakacayaasha ahaye hantidii ilaahay abaarihii ina ilaahayna dhaafiyey ay waxyeeleeyeen wax la yidhaahdo waxtar xukuumadda haba yaraatee kama hayno waxaanu codsanaynaa xukuumaddu dhibaatadan haysata ilaahba naga kor qaadi karaa laakiin awooddeeda ay leedahay inay xil aadan iska kaayo saarto wa maslax salabaasidee hoon cable tv aynabo